وزيرك أريمها جودها فدرال كيدي بوشيسين تا حكومتها فدرال كي سوماليا أحمد معلم فقي أيام مقدشة كده فري كلن كلابات إيه مدشة ما يرد سوماليا كاسيو أي كسوق جلين وزيرك ترسن دولة جبل جدا ما يرد مقالوين كمسؤولين كسعودي مملكة جبل كبنادر يمرت شرف كلام وجدد كلن كأيا إن ما يرد مقالوين كيدقموين كسوماليا أي هلان مدل أي يقولي هنا isla markaana ay ku wadaagi karaan aragtidooda khibradooda sidoo kale ay noqoto meel ay isugu gudbin karaan wixii ay isku biirin karaan sidoo kale ay noqoto meel ay ku midan karaan cududooda ka gudoomiyal digmo ayna ku wada raasan karaan wixii taageero lagu marmaan u ah horumarinta siyaasadaha xogeyaha maamulka gobolka Banaadir iyo masuuliyiinta ka socota dowlad goboleedyada ayaa amaanay madashan iyaga oo soo dhaweeyay dadaalada wasaaradda ay ugu jirto dadajinta awoodaha dawladda martada labaad oo hadda ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee runtii waxa waaye madal aan isleenahay in la isku weydarsan doono waayo aragnimo khibrad isdhaxgal iyo in laga yeesho dalka intiisa kale gool mid ah aragti mid ah iyo in la isdhaafsado state kale inta uu khibrad iyo dowladnimo uu ku dhaamo waxaan maleynayaa waxaan naga maqan gobol baan naga maqan waana hadda intaanad meesha timid waxaan naga maqan gobolkii Buldaan maal goboleedkii Buldaan dhowr shiro hore kasoo qayb galayna kama arkin ma aqaan inaan ka maaranayo iyo in kale iyadana waxaan dhihi lahaa hoos ha loo eego haddaan ka maaranayna aanu ka socono haddaan ka maarmina sidii looga shaqayn lahaa inay madalaha uga soo qayb gasho in aan maaragtay ka shaqayno wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in ka qaybgalka shirweynaha ee maayarada ka socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay muujinayso sida wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay u ilaalinayso federaalenta dalka isagoo sheegay in ay tartansiin doonaan magaalooyinka ayna bixin doonaan abaalmarin ku kacaysa $10,000 Mareykanka inaan insha Allah sanadka abaalmarin sanadlaha ayaan ku dhawaaqaynaa oo magaaladii ku guuleysata iyo dowladdii hoose ku guuleysata dowladda federaalka lacag $10,000 ay u ballan qaadayso waxaana la yiraahdaa abaalmarinta sanadka ee dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka waxaan rabnaa abaalmarintaas miisaaniyadda waxaan ku dareynaa sanadkan insha Allah wasaaradda waxaan rabnaa magaalooyinka kulli criteria-da iyo qaabka ay noqon doonto waa la qorayaa waana idin soo direynaa gudiyo aan 4.5 ahayn qiimeyntoodu sax tahay hay'adahaas caalamka qaarkood ay ka mid yihiin waan la dhahayn war ninkii fiqiyaha galmadu uu ka yimid magaaladii dhuusamareebu siiyo baashi laakiin standard la yaqaan oo maaragtay tig la siinayo magaalo walbaaba meesha ay ku guuleysatay maayarkii afmadowna waa nala joogaa ninkii khabiirka maxamed amiin waa rajaynaynaa degmooyinka tartanka qayb ka noqon doona waad aragteen waxbarashaa sanad walba lagu tartamaa cayaaraha lagu tartamaa laakiin maxay maayarada iyo deegaanada degmooyinka iyo dowladaha hoose maxay tartan horumarinta deegaankooda ay u gali la'yihiin oo nadaafadda soo jiidashada dalxiiska sida loo maareeyo barakacyaasha magaalooyinka degan sida dadka degan laftooda loo maareeyo imisa wax ka barata ilmaha yararka 24% la yiraahdo Soomaaliya oo dhan ilmaheedu iskuul bay aadaan waxaasoo dhan baa la isku qiimeynayaa ee maayarku xafiiskii keliya uu fariisanay imisa xisaabaadkooda ay dadka ka qaadaan canshuurta dadkay u furantahay inay eegi karaan qofka ardayga iskuulka dhigta ama qofka kaloo muwaadinka oo degan degmadaas imisuu arki karaa lacagta degmada soo gasha iyo siday ku baxdo waxyaalahaas transparentiga waa soo criteria-da iyo dhammaan waa soo jeedi doonaa waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa madasha ah insha Allah degmo degmooyinkan ka mid ah ama degmooyinka kaloo naga maqan ka mid ah inay ku guuleysan doonto halkaasna dhiirigelin badan ay madashani macno badan u soo kordhin doonto waxaan rajaynayaa in shirkani uu guuleysto